arrimaha bulshada qodobkiisa waxbarashada horta aan intaynaan u tegin mowduuca aynaan dhex gelin waxaan jeclahay horta marka horto wasaaradda tan mar walba hormarto moorka waxaan u tegaysaa magac cusub waxaa loola jiray wasaaradda waxbarashada haddana markay muddo joogtay waxaa loo bedelay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iminkana waxaa la yahaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska wadu wasaaraddu marka marto nin meel lagu hayaaba hal la helo oo dhinaca isugu lagu duwato nin la yidhaaho xasan marna jaamac marna cali caruurtiisa maxaa la odhanayaa waa ilma ayo waxa weeyaan ilma cid walba miya waxaa jira dhallinyaro ka baxday jaamacadaha ama sesgendariga 2005kii iyo 10kii ama 10kii malaas marka shahaadaha loo cadaynayo waxaa la yidhaahaa wasaaradda waxbarashada yaa cadayso oo caankaa iyo caankaa shan sano ka bacdina waxaa la yidhi waxaa cadaynaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iminkana waxaa cadaynaysa wasaaradda waxbarashada sayniska waana isku wasaarad quna waana isku dal quna war meeshaa dhibaataa ka taagane dhinaca isku duwato wasaaraddu magaxa la baxdo maddaan joogeynin waxaan odhanahay u soo koobo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo sayniska okay halka kan leeyahay maxay tahayn qodobkan odhanayo kor u qaadidda kor u qaadiddu waa dhaliil waxa weeyaan meel liidataa laga qaadayaa oo meel sana la geynaya maxaa jira doonta dhibaata shubaan la sheegaa waa in xog la helaa xog baa in loo baahan la helo wasaaraddii umaynaa yeelanin maynaa tegin maxay tahayen maxay tahayen iskuulladii maynaa tegin manhajkii maynaan arag hadda waxa la saxaya kor la qaadayaa ma macalinka tayadiisa ma qaabka gudbinta ma manhajka ma bii-ada ma deegaanka waxbarashaa waxaan leeyahay hayoodaba qodobkan oodaaynu dabraado horta aan war doonanno oo wasaaraddana aan la hadalno maxay tahay meelaan loo baahan inoo ogaanaan manhajkan soo eegno macalimiintu waxa dhigaysaa doo fadhiisan oo eegnis waxu dhigayaan maaha inu iska balanwaalonaano kor loo qaado maxaa kor loo qaadaya wax kor loo qaadaya waxa weeyaan wax meel liita laga qaadayo oo meel hoon la geynayo taasi xogteeda ma hayno aan xog helaan leeyahay anigu aan xog helno